walaalkay booska aad baan kuu salaamay. Gurmad qaran sidoo kale aad baad u salaaminta. Booska keygana ku ishaar garay walaalow. Bari wacalaykum asalaam, Liibaan wacalaykum asalaam, dhammaantiin waa salaamtiin. محمد أدقنا من لميدة ولا الخس وعليكم السلام وطبيحي كبنتو سبلا ريمان أحمد جمال وعليكم السلام الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وامدني مقرن لانتي دي ترونو او اذن الله مر لبعض يا مر سدحات سود وهذا محيطري ولا شيء ان اقانتو بضطو لغب حجه لغا قيرات كان بروين اقلي لغلا صوبحو اقان لغلا صوبحو وارن قيرات الهي ونسيي نمع الهي ونسيي لكن waxay u baahan tahay in aqoon iyo aqli lagula soo baxo. Ma ahan inaan maalin walba baryo tagno, ma ahan maalin walba in qaxeen u taagnaado, ma ahan maalin walbaba beelo inaan isu gumaadno, ma ahan wax walba oo wanaago iyo wax kasta oon samaysan lahayn in aan qabyaalad iyo waxyaabo
ha isoo wicina qofka isoo wacayo ha isoo wicin ha isoo wicina please waa idin baryayaa yaan la isoo wicin in aad baa u mahadsan tihiin in maanta barnaamijkeen ku saabsan yahay muqdisho quruxdeeda ayay qusaysaa muqdisho waa caasimad soomaaliyeed caasimadda soomaaliya quruxdeeda ma aniga keligay bay anfacee ma reerka gooniya bay keligood anfacee ma annagayna wada anfacaysaa sidaasa muqdisho quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo in caasimadaha adduunka ay la sinaato sideen ku gaari karnaa magaalada muqdisho waa caasimaddii soomaaliya waa quruxdaada waa quruxdayda soomaaliya dadkeenna waxaa ka qaldan haddii aan soomaali nahay tuulo iyo gobol baa waxaa la yidhi waxaa iskale reer hebel beel hebel hebel baa iskale war tuulo walba iyo meel walba oo soomaaliya ka mid ah horta adii maskaxdaada u sheeg in aa adigu leedahay in aan anigu kaa lahayn oo adiguna aad leedahay anna aan leeyahay isu sheeg aan ka gudubno midnimo qaran qofka soo qoraay magacaaga iisoo racsi adoo aada u mahadsan waa salaaman tahay isu sheeg in tuuladan adiga aad leedahay in gobolkan adigu aad leedahay yuusan kaa sheegan ninkana kala ooday ninkana kala xiray ninka keligii naaxaha ah ee kule markaad lacagtaada bixinaysid markaad canshuurta bixinaysid marka magaaladaada lagula degaayo marka waxaaga lagula isticmaalayo ma reer hebel baa waxooda loo gudbaa ha yeelin magaalo walba adaa leh maxaad ku ogolaatay in tuulo hal tuulo aad yeelata adiga in hal gobol keligiis lagugu soo xiray see u yeeshay maxaa dhacay jay jay walaashay aada baa u mahadsan tahay waa ku salaamay soo dhawow war ogow horta ha ka dhagaysan ninkan tuulada kugu soo xiray ninka kugu xiraayo magaalada ninka hadda kugu sheekaynayo war lacagtaada reer hebel baa la siinayaa amba gobol hebel baa lagu dhisay kaba soo qaad haddii lagu dhisay gobolkaas lagu dhisay sow gobolkaygii ma aha sow dadkaygii iyo dalkaygii ma aha maxaa inaga qaldan garow waa lagu dhisaa markii lagu yihaa garowa aniga yaa iga leh kismaayo yaa iga leh bay dhabanayaa iga leh maxaa uga yeelay ninkan keligii naxaha ah in uu yidhaahdo gobolkan bisaad leedahay magaaladan bisaad leedahay see uga yeesheen seense uga yeeli karaa aniga wuxuu ugu talagalay keligiis inuu noolaado haddaba ogow ninkaa kale gobolka uu ku sheegay iyo asagu waa heshiis aniga adiga bisa iskeen tusaaya mahane ninka kismaayo jooga oo asigana keligii naxaha kaleete kismaayo jooga iyo ninkan waa shirko waana heshiis aniga adigana wuxuu noo sheegayaa in anna aanan gobolkaa tegi karin anna aadan gobolkan tegi karin ayaan darada ina haysata waan ka dhagaysanaynaa horaan uga dhagaysanay waan weligeen baan kasoo dhagaysan jirnay 30 sano waan dhagaysanaynay maalin walbana wuu nagu wadaa jaranjar wuu nagu koraa waan ka yeelanaa war nimankan keligood naaxayaasha ah ee 30 sanona raranayay ee 30 sano dhiiggeenna iyo dhacaankeenna jiqaayay yaynan dhagaysan marka uu ku leeyahay kismaayaa lagu dhisayaa baydhaba uu rabaa inay keligeed lagu dhiso war kismaayo iyo baydhabo sow adigu malihid maxaa kuu diida kismaayo iyo baydhabo maxaa halka meel kugu soo xiray ninka kismaayo joogow adiga laftirkaaga maxaa meesha keligeed kugu soo xiray maxaa ku yeesheen maalin walbaba albaabo ay iyagu xireen baan ku jirnay inaan ku jirnaad rabtiin soo ma oo aan dhagaysanno gabar waxaan arkayay walaashay ah I don't know aniga waxay tahay oo shalay iyo facebooka lala ordaayay oo weliba qof yacni diinta taqaana inay tahay aan ku qiyaasay oo gariiraysa oo le lacagta aniga la iga qaaday lama geynayo magaalo hebel lama geynayo meel hebel war magaalada haddii la geeyayba lamaba geeya hadda annagu waan ognahay caasimadda muqdisho waxaa ka soo baxa haddii ay u badato waxaa la geeyaa waxaa la geeyaa hirshabeelle oo dhaqaale aan lahayn maanta waxaa la geeyaayo kaleeto ii sheeg galmudug gobolkan kaleeto baydhabo baa la geeyaa laakiin qolooyinkan waa qolooyin ayagu dhaqaale haystaan haddii ise ay u baahan yihiin haddii la geeya maxaa ku jaban oo adiguba markii magaalada muqdisho
qaraxi 14 in October ka dhacay lacagta ay reer ku keenayeen qoloyinkan boosaaso iyo reer budlaan la isku dhaho lacagti ay ku keenayeen maxay ahayd hadii aydan waxba isu ahaynina oo aad canshuurti dawladda qaadaysa aad u diidaysa waay dadkii markii dhibaatada kugu dhacday dadkii ugu horeeyay ee ku soo gurmaday soo ayaga ma ahayn ma walaalkaaad haysatay waay ay kugu keeneen maxay ogba uga qaadatay mase aqli baa uga qaadatay shacabka reer muqdisho maxaad uga qaadateen markuu dhibki u dhacay waad ogeydeen sida loogu soo gurmaday muqdishee maxay tahay waxaan hadda aad keenteen oo leedihiin magaalo hebel laguma dhisaayo canshuurta aniga la iga qaaday tuulo hebel laguma dhisaayo war caasimadan horta fahma waa caasimad soomaaliyeed qof walboo soomaaliyeedna way leedahay garowada aad sheegtay kismaayada aad sheegtayna adiga iska soo xiray waad leedahay adiga iska leh see u yeeshay in reeru yeeshaan reerka kaa yeelan kara yaa waaye oo aad dhagaysanaysid waay aa u yeeshay gabadhu marka walaashay waxay tidhi dawladda siyaad barraa walbasaas wax iigu dhaceen oo geel aan meel gelshaya walbasaas lacagtaas la iga qaado taas aniga walaashay waa ku beenaynayaa sababtoo ah xilligii siyaad barre soomaali wax la kala lahayba ma lahayn tuulo kastaad dhagaysay tuulo kastaad wax ka samaysanaysay yaa kala lahaa soomaaliya xilligii siyaad barre waaba wanaag ka dambeeya maaba aana arag isdhexkal ka dambeeyana ma arkin maalinku siyaad barre allah u naxariiste uu naga tegay waa maalinka albaabada noola kala xirxiray waa maalinka nool ku baaqay in awowayaasheen colaad ku kala dhinteen laakiin allah u naxariisto xilligii siyaad barre xilligii siyaad barre waa xilligii meel walbaba aan soomaalinimo ku degayna oo aan ku ahayn oo aan isku duubnay mase waxaa yacni intigiinu yahay siyaad barre dadku wuu gumaysan jiro waana cid idin gumaysatay male soomaali haddaana annagaa isgumaysanay siyaad barre hadduuna baabi'in jiray hadduu awowayaasheeni dila amba aabayaasheen uu soo diray maxaa ka dambeeya oo wanaag ah maxaan samaysanay nin xunbuuba ahaa kaba soo dhig allah u naxariista ninkaas maxaan ka dambe wanaagga dambe oo aan samaysanay hadduu xumaay aaway wanaaggii dambe oo aan samayna dadka ilaa hadda haysta oo weliba sii xagxaganayaan la yaabaa war qalad dhacuu ahaa kaas madan soo naqanayo wuu dhacay qaladka qalad dhacay buu ahaa oo nal ku qalday annaga qalad nagu dhacuu ahaa way dhacday seen uga gudubnaa magaalada muqdisho aanu soo noqday marka waxaan rabaa shacabka reer muqdisho shacabka reer muqdisho waddankiini wuu burburay maanta ilaahay wuxuu idin siiyey dawlad kun jeer ka fiican dawladihii hore niman u helan in dalka iyo dadkaba ay wax u qabtaan baad haysataan waxaad ahaydeen reer muqdisho haddaad tihiin dadka ugu dhibaatada badnaa oo wixii dhibaato dhacay ugu badnaa 180 dhibkiisna soo maray muqdisho ku dhacay xilligaad kaban lahaydeen baa la taagan yahay xilliga aad musuqmaasuqa ka gudbi lahaydeen baa la taagan yahay xilligii waxaa la taagan yahay maanta aad ka mayran lahaydeen waxay idin soo maray war xilli waxaa jirtay qaraxyadiinnu maanta haddayna dhicin beri ay dhacayeen boobka ka daran bililiqada ka daran kufsiga u dheer war maanta dawlad baad hesheen nabad baad haysataan maasha allah tabaarakallah ilaahay ha noo saa'idiyo ka faa'iidaysta fursadaha oo la shaqeeya dawladdan ilaahay idin siiyey nimankan ilaahay idin soo diray la shaqaysta la shaqaysto war waxqabsada ha u jiifina dawlad keligeed wax ma qabato ha u jiifina war iskoolaadkaad gacmihiina ku dhisan kartaan war wadooyinkaad dhisan kartaan haddaad tidhaahdaan dawladdan wax ka sugaynaa oo dawladdana tallaabada ugu horeysa ay aad qaaddo
nimankii kaligoodna xayaasha ahay waxa idin yiraahdaan oo 72 sano idin burburinayay aad sii dhagaysataan maxaa faa'iideen? Wax aa ka faa'iideen sheega walaalayaalo. Keligii naaxa sow ma ogdiin kii intaasoo sano idin haysta inuu yahay. Wuxuu idinkugu sheekeeyay hadda canshuurihiina magaalooyinka la geynaha iska bixinina waayahay shalayso adinka asaga baad maaha ninka idinkaga qaadayay kan isbaarada idinkaga qaadanayso asaga maaha inta hadda keena la idinra inka badan war canshuurtan adiga ammaankaaga lagu sugayaa caruurtaada dhakhaatiir loogu samaynayaa wacalaykum asalaam maxamed cali dhakhaatiir baad ku helaysaan isbitaalaa la idinkugu dhisaayaa wadooyin baa la idinkugu dhisaayaa ammaankiina lagu sugaayaa shalay ninka maanta kugu sheekaynayo reer hebel baa canshuurihiina la siinayaa waa ninkii shalay adiga isbaarada kuu dhiganaya shalay qolooyinkii isbaarada kuu dhiganayeen oo ku xoogaya oo islaanta masaakiinta ee ilaa saakoo dhan ilmeeda waxa usoo xamaalaysay wadooyinka u galaaya waa maantana wuxuu ku leeyahay canshuurtaa iska bixine ilan wuxuu rabaa suuqiisii a xirmaya wuxuu rabaa inuu sidiisii kuu baado inuu sidiisii isbaarada kugu dhigto islaanta masaakiinta ee saaka ilmeeda intay usoo shaqo tagtay xamaaliga ahayd siduu shalay isbaarada ugu dhiganayo buu rabaa inuu ugu dhigto haddana wuxuu ku leeyahay war canshuurtaada kismaayo iyaa la geeyaha iska bixini dantiisu fiirsanaasa taadama rabo shaqo kuma laha inaad dhimato inaad baaba'do iyo inaad nolaato kalama jecla tiisuu fiirsanaya ninkan tiisa uu kaa fiirsanaya tiisa wuxuu u fiirsanayaa shalay isbaaruu kaaga qaadanayo qora caaradiisa wax walba kaaga qaadanayo hadda qora caaradiis niman baa soo baxeen waxay dhahaan amnigaa sugaynaa qoray ma jiro amnigaa sugaynaa cid boobi karta ma leh hanaan iyo kala dambayn adduun baa la samaynayaa ma rabiyo asaga adigana waxuu ku leeyahay maya waa ninkan waa reer hebel lacagteenna sidaas buu yeelaya hebel baa sidaa naga suubinaya dan waa dhagaysanayn ma ogid ilow shadhowidiina ma ogidiin in uu yahay nimankan ay yihiin kuwii shalay kuwii shalay isbaarada dhiganayay kuwii shalay idin boobayay kuwii shalay gabdhihiina kufsanayay kuwii shalay idin qarxinayay in ay yihiin waadba ilowdeenba weli kuwii baad daba taagantihiin oo ma rabtaan dowlad wareer muqdishow ilaahay ka cabsada rabbi subxaana wa tacaala meeshiina dulmi badan baa ka dhacay muqdisho dulmi badan baa ka dhacay oo soomaaliya dhan ba dulmi badan ka dhacay war aan ilaahay u naqanno oo ilaahow na saamax dulmigii aan kala galnay ilaahow naga saamaxaan dhahno reer muqdishow ilaahay ka baqa culummada waxaan leeyahay dadkan masaakiinta ee la marin habaabinayo ee shalay lasoo marin habaabiyey ee shalay la gumaadaayo ee ilaa hadda inay lasii gumaado la rabo culummada waxaan ka baryaayaa oon ka codsanayaa in ay masaajidada dadkan ay ku wacyigeliyaan inay masaajidada xaqiiqada jirta uga sheegaan culimuudiinka waxaan ka baryaayaa culummada waxaan ka baryaayaa oo aan ka codsanayaa in dadkan maskaxda laga qaatay ee masaakiinta ah ee nimankan jaholada ah maalin walbaba beenta u sheegaya ee nimankan jaholada ah maalin walbaba daminka u dhigaaya culummada ilaahay wax baray ilaahay cilmiga noogu soo dhiibay waxaan ka codsanayaa inay dadkan masaajidada ay ka wacyigeliyaan oo maalin walba oo jimco ah khudbada jimco loogu soo qaato dowladdu waxay tahay qabyaaladdu inay xun tahay intaa culummadaan ka codsanayaa shacabka reer muqdishona waxaan ka codsanayaa war qarxi iyo burburkii iyo oohintii waan ka raysanay ha inoo celinina dib nimankan been bay sheegayaan wayna idin ajarayaan oo been iyo naxli iyo waxaan oolin meeshaan bay idin sheegayaan war qof oraad idinkala dhexaysa male war qof wixiina la siiya male yay baan idiin sheegin burbur unbay rabaan inaan burburnay rabaan inaad adigu burburtay rabaan in aadan weligaa kabsanna iyagu kaa macaashaanay rabaan
هيالينا إن إذن كم عاش مالي والبا مالي والبا إن أساقينا إنتو إذن كم عاش أو دولة دي ماذا حديث وقعد إذن كبربوريا هل لو نأسنا أو إسبارا إذن إكتو هكي يالينا ظلميغا لا إسكو راعو دولة دي سياد بره أن أغوانا قادنو dowlad siyaad bar abayaashan dulmi bay isku raaceen natiijadina waa ahelnay maxaan faa'idnay dulmi gal isku raacay maxaan ka faa'idnay in 72 sano qaxeen uu onkodo in 72 sano baab ee meel walba u taagnaado Soomaaliye dulmi yeynan isku raacay kan bay daba jooga kan jooga kismaayo kan jooga waqooyi kan meel ka soo sama baraawo jooga dulmiyeyna isku raaceen dulmiga aan iska diidno dulmi la isku raacatii siyaad bare ah looga qoosto mana wa alaykum assalaam tii siyaad bare aan uga qulsano maana walba dulmiga aan isku raacayna iyo reer hebalka waay waxa dib inoo dhigay nin walba tuuladiisa haduu dhisto wariyaha kaale horta ma aaminsantihin dhulkan inaad adigu leedahay waxaan inaad adigu leedihiin haddaad aaminto in aad leedahay waxaan qof miya gurigiisii wax ka akhrinaya ma aaminsan soomaali waxa inkaarta ku riday maba aaminsanoo gurigan dhulkan inay iyagu leeyihiin war dhulka aawa dadkii lahaa marka aan doondoonne aawa dadkii lahaa dhulkan dowladdu maxay qabataa lugu leh dowladdu waxa ma qabanaysaa dad aad waxba qabsan adiga aad dad waxba qaban dowladdu waxa ma ku qabanayso la shaqey dowladada haddii aad la shaqeynin oo maalin walba aad dhageysato oo aad la shaqeyso ninkan raba in uu adiga ku boobo dowladdu kaliya maxay ku qabanaysaa waxba ma qaban karto oo wallahi ma qaban karto laakiin haddii aan la shaqeyno oo adiga cashuurta bixiso oo maanta wadooyinkan maalmaha firaaqada la leeyahay wadooyinkaas iska wax u qabsa aan ku dhisano wax walbaan qabsan karnaa wax walbaan istari karnaa soomaaliya aqliga aan isticmaalno aan maskaxdan horta qurunka ku jira marka ugu horeysa waa horta inay nadiif noqoto maskaxda markay nadiif noqoto kabacdi baan wax qabsan karnaa maskaxda marka ay nadiif noqoto waan wax qabsan karnaa dadka reeraha islaamed magacyadooda soo qorow anuu reer kuma shaqeeyo reer waa kan inta idhigay ma rabo reer maba maqli karaba reer adi haddaa maqli karta ani waa reerkaanba adduunkaba reerba ma maqli karaba sababta reerkan inaan isku aqoonsano bisa loogu talagalay inaan isticmaalno ma aha laakiin soomaaliya haddaan nahay waa isticmaalna reerihii inaan reer isticmaalnana waa tan halkanna keentay tan intana keentay adiga ku keentay aniga ay keentay maxaan faa'iday ana maxaan faa'iday wax aan faa'iday ma laha Oh.
وإذن السلامة مر لبعض يا مرسدحات مقدشة وعاصمة صوماليا مقدشة عن استغنى عن قرحين تيدا يسيد عن ودسي لهين عن كود دهالنو كان الدبادة جوغا وحبوكا عاوين كرا عيدا كان سيدو كريتو عن لسانو وار عيدا كا حتى عدن عديق ودن كاقا عيدا دل عن عيدا لهين دولت عن عيدا لهين مسو عن كرتا دولت عن عيدا لهين مسو عن كرتو سهل واكو سواق عمانا يا برنامج كمقدشة واكا قدبني يعني وا عيدا كا سهلو ما اسمي كرا ور دولار وحبو تريا اكون هذا قرد قعمو ولا جربي وحكو قويا. السلام عليكم سارو. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سادة وسهلو واكو جرتا برنامجك ان تيم مقدشه دي عن كقدبنا waxaan rabnaa ciidanka Soomaaliya sida yani wax loogu guri lahaa sida dawladda hadii ay dhismi karto ciidan la'aan wallahi bay hart sorry ayaanta khadka waxa ka maqnaa taleefanka ma loo taatirin uga tigay waa laga xaday ma garatay ma antaan soo helabo hadda laba asbuuc khadka waxa ka maqnaa ma garatay aad aad mahadsantaa absurd weynina marka mowduuca laga hadlayo galad muxuu yahay waa ciidanka kulli waan maqlay mar hore taan daawaday leefkii jameelan mar hore daawaday oo ciidamada iyo waxa ay leedahay maxaan waxaan u qaybinaynaa markii dad badan baan u qaybinaynaa oo markii inay meelaha kale Yurubta iyo Canada iyo meelaha san u kala direyna jamciyada oo lacag soo ururiyo si ciidankaaga caawina ma garatay waa caawi ciidankaaga iyo tii canshuurta ahayd intaba waa wixii yacni fikirkaaga ku darsan walaal marka taa canshuurtu waa masti dadka qeylqeelinaya walaal meel kale waxa lagu qabanayaa Muqdisho lagu qabanaya nimankaani si khaldan bay u fikireen ma garatay sax qofkuna inuu si khaldan inuu wax u fikiro maaha arwa hadda wararkoodii waa nigeystay macnaa marka ay leeyihiin in anaga dekeda kale nala mid maaha oo cashuuraha nala ka qaado dekeda kale intaa in leeg lagama qaaday anaga wax badan nala ka qaada midada kale dawladda meel kasta ma tagto wax kama soo qaado war wadankan federal buqati dadkan wax loo sheego horto in badanna waxba loo sheegay laakiin waxba ka siiyo ma garatay sax waxa wadanka federaal buqatay weli lama macnaa ma hirgelin macnaa sidii dhaqaalaha loo qaybsan lahaa iyo dawladda dhexe sidii gacanteeda ugu soo wareegi lahayd maartay khayraadka wadanka sidii loo qaybsan lahaa weli nidaamkaasi ma uusan hirgelin adoo ayaan dhawayta loo fariistay markii wixii ugu horeeyay oo laga hadlay waxa deen kalumaysiga iyo badii ahayd ma garatay waa garatay marka horta cashuurahan dadkan waxa ka qaldan warbu yaa loogu qabanay horta cashuurtaani gobolkan Banaadir ma dhaafaysa ama Muqdisho ma dhaafaysa waxa laga yaabaa inaysan afgooyaba gaarin macnaa waxaan la qeylqeyn lahayn deyn bixiyana xaq bay u leeyihiin waayo cashuurta wadanka lagu dhisaaya dalka ku dhismaaya ciidamada mushahar laga siinaya shaqaalaha dawladda oo dhaxa mushahar laga siinaya waxaan dawladdaani maba shaqeynaysa wax ku shaqeynaysa shacabkaana wax bixiyaan bay ku shaqeynaysa soomaa walaal waa sax horta taa iyada waa masti midada kaleeto waxa jira magaalada Muqdisho wallahi quruxda magaalada Muqdisho cid walba inay ka qayb qaadato waa loo baahayaa oo aan xataa reer Banaadir kale lagu hadlayn laakiin Soomaaliyo dhan ay ka qayb qaadato oo cismadeeda maartay waxay ku darsan ka ku darsan ma garatay waa sax marka tan ciidankana taasaa waliba aad u fiican waayo ciidanka dawladdeena waa dawlad uguba waa dawlad iska yar oo maaragtay dhawaan iyadana intay jidhaba de balaaya ala ku kiciyay inta badan waxba meelaha taagtaagna ma garatay waa dadkii dhaqaalaha ku bixin jiray oo Soomaaliya inay ku burburto maaragtay oo ciidamada tababaran jireen ade kolley nin walba dhaqaalihiisa ka daastay waayo waxay ogaadeen dawladdaana inay maaragtay dawlad tahay maana dadka isu soo dhaweynaysa marka waxay isdhahayaan iyaga intay dadkan isu soo dhaweyn lahaa dhaqaalaha siisan bay isugu soo dhaweynaysaa iyaga dhaqaale la'aan ha ku dhacdo ha kala burburto ma garatay si fiican marka taas waa masti taas waa loo baahan yahay in nidaamka la hirgeliyo caawin ciidankaaga oo meel kasta laga furo xafiis maaragtay iyo jamciyad maaragtay dad loo qaybiyo maaragtay arrimahaas si fiican uga shaqeeya ma garatay marka taa waa soo dhaweynayna walaal dee laba euro ama saddex euro maaragtay saddex dollar wax dhammiya horta Soomaaliya oo dhan haddir saddex dollar laba dollar baaba kusoo toosaysa qofka ugu badan maaragtay lacagaa laga qaadaya waxaasay noqonaysaa maaragtay si wanaagsan marka intaa waxaan malaynayaa walaal qof la bakaynayaa ma jiro haddii qof walbi maaragtay kolle inta daacadaayo maaragtay Soomaalimada jecel dalkoodii inuu hagaago jecel maaragtay inay bulshada caalamka kale la tartamaaniin oo maaragtay dalalka say yihiin arkaaniin kuwan qurbahan jooga oo kaleeto war wadankan dad baa dhistay ma garatay
dadka dhiste cashuurihii ay bixiyeen iyo iyagu waxay ka qabanayeen baa wax lagu qabta, meel kale wax laga keena ma jiro. Cashuurihii iyagu bixinayeen baa dalalka kaleeto dhibaataysan haddana lagu sii taageeraya, iyaga wax laga sii qaadaya, mana ka hadlayaan bal fiiri. Ya innaga hadeer haddii layna yiraaho Itoobiyada islaasatay, horta Itoobiya allaha burburiyo, nacaladaa ku dhacdo, taasaan aad ugu farxay horta, taas inay burburto waayo nimankii halkaa usii tooran jiro kasoo tooran jira waxaan u malaynaya dee makaylow ninigi bur bay noqonaysaa, ma garatay? Waa gartay annagu burburkeeda yani kuma faraxsanin, oo sababto yani waa aniga fikirkayga in waa dad camal bayba noo qaadayaan waxaan tirada badan inaan ammaan un ka helno meesheeda, inaan ku mashquulnaba ma ahan, annagaa keenina haysataa, annagaa teenuna haysataa, annagaa dalkeeni weli kala daadsan yahay. Maya wallahi waa wallahi wallahi waa ku mashquulayna wallahi. Waxa caqabada ugu badan oo ina ku taagnayd inaga Itoobiyaad, caqabad kale oo jilli ma jiro runta markii la sheego, ma garatay? Waa sax taasuna lagu hadlayo noqotay maanta iyada hadda wadankeeni misaal oo odan raali ah, wadankeeni hadda weli xuduudda u kala gooniya, xuduuddadeeni nooma xirna, waa kala daadsanahay maanta. Haddii waxaa sida dadka ay noogu soo yaacaan xaggee ka baxayna waa qaadayaan walaal ma soo yaacaya soomaalida tishanaysaa ninna loo ogolaan maayo arabadan cidina soo dhaweysan mayso, ma garatay? Hasaaro ii kaad walaalkiis qof walba rabo in la soo qabto telefoonka waa inuu sidaa u dhigta si dherer ah hadduu u yaalo ma soo qaban karo, sidaasoo kale soo dhigo qaar baan idin rajeeyay in saalow soo gaabso. Marka waxaad leedahay ciidamada, anu waxaanu soo dhaweynaya aad waxaanu soo dhaweynaya taa ciidamada, in ciidamadeenna la garab galo, in lacagahan la iska ururiyo, in dad macquulo meel kasta loo soo diro. annaga hadda meelaha aan joogno oo kaleeto dhalinyaro fara badan dad badan baa jooga, dee kolley wax fiican iyo waxaan kulliba waa leeyihin, ma garatay? Marka taas waa masti, taas in la ururiyo lacagahaas oo sida ugu dhaqso badan maartaa guddi u samaysaan oo lacagaha la ururiyo oo waddankii ciidamada la maalgeliyo oo ay shaqaynayaan ciidamadii, ma garatay? Kheyr allaha siiye. Aad baan kusoo dhaweynaya marka walaal, waa ku salaamaya insha allah, shacabkuna waa badan yahay, khayr baa ku rajeya adiga shacabkaaga walaal, insha allah. Insha allah, asalaamu calaykum. أي عليكم السلام. سألوا لنا على كجرب هذا إيه جرب الآن. أي. سهل وويل صوماليات أنا وحرن midnimo qaran. Waa soo dhaweynaynaa dhalinyarada yacni taageeraha u ah iyo kuwaan u ahaynba waa soo dhaweynaynaa. Qolooyinka hadda aan arkaya caytamaya ee qadaad weyn iyo wax iska soo qoranaya waxba uma aragno, allaha ku caafiyaan ku dhihi karnaa, sababtoo ah waa jiro meel dhan intaad soo fariisato fikirkaaga haddii ma waxaan laga sheekeynaa aynan ku cajabinaynin, waayo waqtigaaga aad iskaga dhuminaysaa, waay aad yani meeshaas waxaa soo qorta aniga waxba ii dhimaan, adiga waxba kuma gelayaan, waqtiga unbaad kaga khasaarisay. Marka waa soo dhaweynaynaa qofkii kaleeto ee diyaar u ah in aan soo qabanno muna buu kaa xiran yahay, waa kusoo qaban lahaa, wuu kaa xiran yahay. In qofkii kaleo diyaar ah waa soo dhaweynaynaa. Markaas soomaaliyay aan dadaalno, aan isku duubanno, waa kusoo qabtay qofka. Markaa soo qabatay kabacdi saacad ee barbu iska muuqdaanaya sagina maybe telefoonkaas sidaasoo kale hadduu yaalama. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Aad baan idiin salaamay. Dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Midnimo qaran meel bay joogaan, iyo inta wadaniyadda jecel, iyo inta reer Muqdisho jecel, iyo inta afka Soomaaliya ku hadlaysaba, aad baan ugu hambalyeenayaa. Annagana sidoo kaleeto soo dhawo baan ku leeyahay barnaamijka, waad dhegaysanaysaan umalaynayaa. Aad iyo aad baan ula socda walaal, waan dhowahay. Adigana aad baa u mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaad dadka fikradda qaldan kusoo hadlaya inaan horta mid u sheega, Soomaali horta waa mid wayna noolaanaysaa insha allah, meesha la rabana way gaari doontaa haduu alla idmo. Middaa ciidanka aan ka hadlo, middaa ciidanka waa midda haddana dhigtay checkpointiga halkan laamiga ah, oo hari habeen aan u taagannahay in aan difaacno
mid alaala midka dabandaabiyo u dhigaya shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan ogow markaan ku leeyahay shacabka soomaaliyeed ma ahan inta muqdisho joogta keliya inaan ilaalinayno waa kana cadowga etoobiya ha naqato kenya ha naqato ilaa iyo afrikaantaa kaloo dadka gubaysa so waxaa garata soomaa maasha allah tabaaraka allah guulaysa marka midda canshuurta haddaan iyadana ka hadlo taa canshuurta waxay naqanaysaa horta canshuurta waxaa lagu difaacayo waxa weeyaan qaranka iyo midnimada ummadda soomaaliyeed iyo nabadda soomaaliyeed waxa lagu difaacayo soo ganacsadaha asagoo jiifo baa askariga wuxuu taagan yahay laamiga fiiri habeen iyo maalin wuxuu taagan yahay askarigu waa laamiga asagiyo jiifo ganacsadihii asagiyo hurday gurigiisa asagiyo oo hooshiisa ganacsiga ku jiro baa waxaa laga ilaalinayaa wixii wax qarxinayay iyo wixii wax dilayay baa laga ilaalinayaa afarta jihaa ciidankii way fadhiyaan soo marka waxaa loo baahan yahay dadkan oo hadirtaan iska ordaayo oo fikradaha xun qaba ama dadka lacagta hadirtaan la soo sheegay ka fahansan waxa qiyaabaha qaldan waa in fariin loo diraa fariintaas aysan naqanin mid aysan macnaha aysan ay fududaystaan ama aysan dheg jalaq u siinin kow waxa ah inay ogaadaan wixii dhacay 14-kii Oktoobar inay ogaadaan wixii kasii horreeyo dhacay horta laba mid waa ugudiga markasta oo u sheegaa laba dowladood weligiin soomaaliya iska ilaaliya markii la dhisay dowladda farmaajana waan sheegaa aniga etoobiya iyo kenya labada dowladood ma doonayaan afrika dowlad saddexaad oo quwad leh inay ka dhalato marka horena waan sheegnay soomaali mar hadday kacdo waxa weeye waa afrika meesha dadka ugu geesisan waaye soo dadku waxay la yaabayin hadda aan mid idin xasuusiyo waddan lagu weeraray adduunka uu ku weeraray diyaarado iyo ciidan oo haddana nool oo weli aan difaato gaarin inuu burburo hadda aan loo haysan soomaaliya ayaa ka jirtay waayo ciidan baa lagu soo galay way iska dhicido meel bay saartay waa ogeedeen wixiina soo weeraray haddana diyaaradaa lagu soo weeraray hadda meel burburtay uma eka soomaaliya dhaqaalo ku taageero waddankeeda ku dhisa torta waa cidna ayadaa istaakulaysay ayadaa isdhistay dhabaar baa ku dhacday intaasaan qaylinaynay bal fiiri waxaan maqlayay waddan dhan oo caalamka ka mid ahoo $100,000 soo dhiibay gobolka bari oo saasa waxaa laga keenay $150,000 laga keenay galabkii bal fiiri waa gobol soomaaliya ka tirsan waayo waddan caalamka ka midana $100,000 oo keenay saan malaynayo waddamadan carbeed inuu yahay xataa marka soomaali waxaa sheegayaa ganacsato dhaqaalo way ku fadhisaa ganacsato dhaqaalo way ku fadhisaa way haysataa laakiin weli antirisaa qadka xogaha telefoon baa kusoo galaan umalaynaya aya fariintaasoo ay tahay in ciidan la dhisaa ma ahan wax qaldan in maamul oo dad dhisteen la caawiyo ama dad awaar ku dhacday la caawiyana ma ahan wax qaldan in fikir laga hadlo ama qofka haddii uusan waxba uusan taraynin dadka inuu fikir wanaagsan ku biiriya ma ahan wax qaldan marka dadka fikradda xun soo dhiibayana fariinaa u diraaya fariintaasoo ay tahay in aysan haddii ay ayaga cuqdad qobaan aysan nagu kalsoonayn annaga sida aan u noolnaha ama sidaa u noolaan ama sidaa u dhaqaaqnay ee meeshooda naga fadhiyaan sababtoo ah haddii qofka waxaa la yidhi haddaadan wax taraynin soo wey ra-iisul wasaarahaba ka hadlaba inaan marka ku laabto ma rabo haddaan wax taraynin naga leexo yiro faraha nagala bax naga joog marka waxaa ka muhiimsan midnimada ummadda soomaaliyeed iyo nabad dalka uu ku dhismaayo horta soomaali ma laabanayso mar labaadna idinku celinaya soomaali meeshay ka timid ma u laabanaysa intaas waa idinkugu horta niyadda idin gelinayaa midnimo dhammaantiin iyo inta waddaniyadda jecel waan u sheegaa soomaaliya meesha ay ka timid marnaba ma ku laabanaysa inay hore u socoto ma ahane dad baa waxay leeyihiin soomaali waa burbur baa ka jiray iyo soomaali saan waaye iyo soomaali waxbaa weli ku dambeeya soomaali wax ku dambeeya ma lahan hadda jagboontiga laamigaan taaganahay isgooyska banaadir dad garanaysaan jagboontiga ku yaala meesha waxaan ku ilaalinayna waxay tahay inaan wixii dadka dhibaatada u dhigi jiray iyo wixii dadka waxa ku sameyn jiray inaan ka difaacno waxaa garateen sooma marka dadkan oo hadirtaan wax sheegayo oo dhahaya weli waddankii dhib baa ka jira waddanki inuu dhib ka jirina u sheegaa meel kasta ay joogaan oo hadda meeqa saacadiin tahay hadda waxay noo tahay cabdirisaa qadka xoogaa iga xun aad baan usoo dhaweynayaa qof igala soo hadlo aan ilaalinayna
annaga ma ahan waxa u taaganahay ma ahan inaan dad dhibaateyno waa cadowga soomaaliya inaan gacan ku qabana shacabka soomaaliyeed meel kastay joogaan waa u sheegayna waa garad sooma midnimo marka aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan wada jira noolaada weligiin insha allah ya aad baan kuu soo dhaweynaynaa cabdirisaaq ayuu dhalinyaro ah oo ka mid ah ciidankii soomaaliya oo ammaanka xilligaas habeenbarka u taagan in uu ilaaliyo nabadgelyada shacabka soomaaliyeed waa kusoo dhaweynaynaa cabdirisaaqow sida aad haddaba nala soo xiriirto ula soco barnaamijyada ay soo daayaan midnimo qaran aadna waad mahadsan tahay insha allah insha allah asalaamu calaykum maasha allah maasha allah waxaa saacaddan ay u tahay 10:00 habeennimo amba 4 saac qofba sida uu yaqaano wuxuu u taagan yahay checkpointigaas sida uu ammaanka shacabka soomaaliya uu u sugo marka wiilkaa yarka ee checkpointiga saacaddaa taagan ninka rabin dadka u quuri waaye $5 $2 dollar ka war aadan nuur waa kusoo qabanayaa kusoo bood qofka ugu dambeeya tahay nasiibkaaga kaasho haddii ka faa'iidayso aadan nuur waa ka faa'iidaysan la aday kusoo bood walaalkiis hal qof baa kaa dambeyn doona okay aadan waad ka faa'iidaysan weysay nuur ka faa'iidaysan nuur macalinow telefoonkaaga sidaasoo kale si dadban u dhigo adaan kusoo qabanayaa nuur macalin adna ma aqaano wax kugu dhacay nuur waad ka faa'iidaysan weyday nabad iyo nolol marka aan u istaagno ciidankeena dollar aa bixiso $2 $3 ciidanka soomaaliya waxbay u naqanaysaa ammaankaas ku sugaya xilligaas habeen barkaaba barnaamijka u taagan yihiin soo waxaa garateen ma marka haddaan diidno wax walbaba oo aan wax walbaba aan bedelno oo aan wax walbaba qabyaaladayno maxaa noo haray wax kasta marka aan qabyaal marka annaga maaha wax adna ma qabyaaladaynayso anna ma qabyaala laakiin ninkii keligii naaxahay 7-8 sano keligii naaxahay baa adna kaaga dhigaaya anna iiga dhigaaya soo ma ahan marka inaan iska diidno keligii naaxaas raba inuu keligiis noolaado inuu adna cadow aniga iiga kaa dhigo adna kaaga dhigo oo wax walba oo wanaagay dowladaa qabata aan arkaynine xumaan un ka raadinaya bal hadda weli ma aragteen nimankaa mucaaradka isku sheegay dowladda soomaaliya waad arkayseen caruurta yaryarka meelaha ay kasoo bixinayaan hooyooyinkii dhibinayaasha ahaa hooyooyinkii maalin walba facebooka ka ooyay caruuroodii u raadiyey soo aruuriyey keenay ma sheegayaan wanaag oo dhan ma ogola wanaag oo dhan ma ogola nuur macalin waa kusoo wacay haddaan kugu celinayaa haye qabso waaye haye nuur waa karaa telefoonka inta aadan qaban ka hor sidaasoo kaleta u dhig laakiin si toos adu yaallo nuur adaa jaray marka ya marka wanaagii caruurihii ooyayay caruurihii meelihii aa ogeydan laga keenay weli ayagoo ka hadlaya ma aragteen makaa arkaysid ee waxay ku leeyahay dowladdan sidaan dowladdan qabyaaladda ku dhisan dowladdan fulaanka ah dowladdan xumaanta bisay faafiyaan idaacadaha qaarna maba ahan in aan dhegaysanaba idaacadaha qaar ee wanaagga looba diidayba war nimankan idaacadaha ka shaqeeya miyaysan dalka wax ku lahay miyaysan dalkan dan ka lahay iyagu xitaa waqtigood hadduu dhamaado caruurtooda
maxay ugu sii gogol xaari waayeen ilaa wanaagga hadda lagu dhiso waxaa hadda dowladdan iyo dalkan ay noqdaan caruurteenna ku anfacaadsanayso annagaa dal burbursan ku soo baxnay. aday maybe wax kaa qaldan yihi nuurow waa kusoo qabtay waa markii saddexaad haddadaanan kusoo qabanaya ana marka ma ahan in aan been isu sheegno wanaag ay sheegayaan male waa xumaanteenay raadinayaan idaacadahan caadqaatayaasha ah oo iyagana la shaqaynaya nimanka mucaaradka walaalayaalow ha dhegaysanina waa annagay noo shirkoobeen shacabka soomaaliyaaday shirka u noqdeen in baaba-eenna ay ku raaxaystaan baaba-eenna iyo burburkeenna bis ay ka faa'iidaystaan weli wanaageenna ay sheegayaan ma arkaysid. ma arkaysid wanaag ay sheegayaan waay ay u sheegi waayeen ma rabaan wanaag wanaag dhan ma rabaan xumaanteenna. marka waxaa alxamdulilah ah idaacad friya inaan haysano shalay waddankeena idaacadaa laga burburiyey maantana hadday isku dayi lahaayeen inay ka burburiyaan alxamdulilah idaacada meelo friya oon ka wada hadalna ilaahayna siiyo qof kastoo time haya uga sheegi kara walaalihii soomaaliyeed wanaagga ugu gudbi karo walaalayaalo wanaagga aan isfarino dalkaas aan ogaano horta inaan annagu leenahay qof kasta oo soomaaliyeed in uu mas-uul ka yahay uu xil ka saaran yahay in uu dalkaas biayi dariiq uu wax ugu qaban karo uu u qabto biayi dariiq oo dalkaaga wax ugu qaban karto uu qabo nimankan idaacadaha bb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 
raba hebelowgii iyo hebelow isbaabiin raba hebel balaayaa ka dhacday bilaalaa ka adimay maalin walbaba xumaheenna leh inay faafiyaan jecel war kuwaana ilaahay naga qabto culamaa udiin karan waxaan leeyahay shacabkiina way idiin baahan yihiin shacabkiina dad badan oo caadaqaatayaala dad badan oo qarindumisaba shacabkiinii maskaxda ka baabiyey bliis culammada soomaaliyeed waxaan leeyahay shacabkooda inay u nasteexeeyaan shacabkooda inay u nasteexeeyaan aan ka codsanayaa sababto a shacabkan waa shacab aada maskaxdiisa u baabaay waa shacab la dilooday way diloodeen walaalayaalow wanaagga aan isu sheegno aada baan idiin salaamayaa inta wanaagga ii soo qoraysay intii xumaa soo qoraysana waxaan leeyahay ilaahay ha idin soo hadeeyo inta wanaagga soo qoraysa jecel dowladnimada jecel dalkooda inay nabad noqdaanna hambal yaan leeyahay kheyr allah idinkugu bedelo dalkeenna aan u istaagno meel walba oo aan joogno taymkii ay ugu sii dhammaaday xilligan caruura iskuulka ka doonan lahay baa la gaaray aada baad u mahadsantihiin sida quruxda badan leh aada barnaamijka ula soo xiriirtiin la soco midnimo qaran iska daa qolooyinkan raba maskaxdaada adiga in ay bedelaan middeeda kaleeto oon rabay maanta inaan barnaamijkan uga faa'idaysta waxay tahay nin waxaan arkayay baryahan ilaahay baan ka magan galnay shaydaan midhaa dadkeena loo soo diray ah caruureena loo soo diray walow culamo aada u adadag laba wiiloo maasha allah ay heshay gaal baan ahay meel la soo istaagay ha la soo istaago gaalnimadiisa asay anfacaysaaye laakiin raba in uu adiga ku qaldo markii jawaabaha saxda la siinayayna ma raba in uu dhegaysto si qaldan buu raba haddana dadka inuu wax u fahamsiiyo kaas bliis qof walba meeshuu ku arko ha iskaga baloogo iska balooga waa wax fasahaad ah waa wax dhalinyaradeena loo soo diray waa wax dadkeena masaakiinta ah maskaxdooda daciifka ah in ay qalqal geliyaan loogu soo diray asiga hadduu gaalowo muxuu ugu ekaan waayo meel kuma ekaanayo balaayadan kaleeto uu asaga ku jiruu rabaa adna inaad la gasho u fiirso marka aad dhegaysato wiilasha culummada ah wadaadada ee jawaabta saxda inay siiyaan rabeen ma dhegaysanayo wuu la soo booda hadalka rara bababa rara kaasna iska ilaaliya iska baloogareya wixii fasahaad wado aad aragta wanaagga gudbiya wanaagga aan isfarno hal kelmad oo wanaagga aad faafiso
إلهي وناك بقوسين يا